ركنكو وركوان كمقصودي لا مروقدا قبيح يوي معا وقاقو يقام يري لا ديبتان صوماري يوي معا guri ay ka gadatay ama ay ka dhisatay boorame waa lacagtaasi anigu horta 4 jago kala duwan baan ku lahaa gobolka thousands of dollars baa iga galay dadirka waxa la sheegay geeli farabadnaa oo ay sheegtay in lagu meheriyay in lacagtaasi lagu gaday geeligi baa lay gudoosiyay alxamdulillaah 22 kii halaad baa halkan idin marinayaa imika iyagoo magacyadoodiina wali baa idin tir assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada channelka qays iyo rahma wa walaalkeen qays walaalayaal maanta waxaan update idin ka hayaa arrimaha ka socda minnesota gaar ahaan magaalada minneapolis hadii ay jiraan dadka la socodni waxa ka socda minnesota gaar ahaan magaalada minneapolis dad fara badan ayaa loo heystaa inay lunsadeen lacagta dawladda mareekan ugu talagashay ardayda xilliga coronavirus lacagtaasi ayaa la sheegay in si qaldan loo isticmaalay kadib waxaa bilaabday baaritaan baaritaankaasi ayaa baryahani socdo baaritaankaasi waxaa qayb ka ah ama dadkaasi la baarayo waxaa qayb ka ah dadka soomaaliyeed oo tiradooda kor u dhaaftay 10 arintaasi ayaa rabaa inaan update idinka siiyo maxaa soo kordhay xaaladdu halkay maraysaa maxaa cusub waxaan rabaa 3 qodob inaan ka hadlo haddii aan ugu hormaro qodobka ugu horeeya oo mas-uuliyiinta dadyowgaasi soomaaliyeed oo laga shakisan yahay hoostagaan ama amarka qaataan waxaa ka mid ah naagta lagu magacaabo Amy Amy ayada laftirkeed baaritaan ayaa ku socday gurigeeda telefoonadeeda kombiyuutaradeeda bangiyada wax walba baaritaan ayaa ku socda ayada laftirkeed hase ahaatee Amy ayaa ka soo hadashay arintaasi oo iska fogeysay inay lacagta dawladda cuntay ama meel qalad ay marisay saan hore idin sheegay Amy waa mas'uulka dadkaasi Soomaaliyeed oo dhan amarka qaataan ama ay hoos tagaan ama kantra ka qaataan maqaayad ha ahaato dukaan xalaal ha ahaato dukaamo kale ha ahaatee waa qofka dadkaasi oo dhan hoos tagaan ama kantraagyada ay ka qaataan Amy waxay sheegtay lacagta dawladdu u soo dhiibtay ama loogu talagalay ilmaha iskuul barto xilliga coronavirus oo loogu talagalay in cunto bisil iyo cunto aan bislaynba la siiyo labada waqti ama saddexda waqti inay meel qalad ay marinin sida loogu talagalay inay u maamushay ayay sheegtay hase ahaatee waxay raacisay haddii ay ila shaqeeyaan dadka criminalka ah dadka musuqmaasuq ama ka corruptionka ah aniga lacagta markay gacantayda ka baxdo kuwaasi ila shaqeeyo jidka qalada ay mariyeen way dhici kartaa laakiin anigu waan ka madax bannaanahay ayay tiri marka arintu waxay u muuqataa in Soomaalida dusha laga saaray kadib baaritaanka FBI ku sameysay Amy waxaa la ogaaday Amy inay heysato gaari iska caadi ah oo 10,000 ilaa 20,000 lagu qiimeeyo sidoo kale waxay deganeed guri qadiimi ah oo muddo dheer ay deganeed hadii aad isbarbar dhigto qofka dadkaasi oo dhan hoos imaadaan oo mas'uul u ah guri noocaasi degan ama gaari noocaasi wato qofkii shalay uu shaqaaleeyay guri 2 milyan ama guri milyan ilaa 2 milyan laga bixiyay degan yahay ama gaari 300,000 400,000 500,000 laga bixiyo uu wato taasi marka way iska caddahay cidda Amy ay sheegtay way dhici kartaa inay ku jiraan dad criminal ah oo ka dambeeyay inay dadkaasi oo dhan bahar wada galiyaan laakiin waxaan aaminsanahay dad daacad ah oo iska shaqeysan jiray oo aan waxba ka warqabin inay halkaasi ku jiraan oo dambi la galiyay laga yaaba in la isweydiiyo taasi maxaad ka wadaa waxaan ka wadaa tusaale ahaan dadkan Soomaaliyeed oo isla shaqeeyo saan hore idin sheegay waxay ku kala baxaan maqaayado dukaamo delivery dadka delivery wado cunto bisil ama cunto aan bisleyn soo qaado oo geeyo goobta loogu talagalay dadkaasi qaarkood lacag aad iyo aad u yar ayay ku shaqeynayeen ninka delivery-ga ah oo imaado cuntada meesha ka qaaday waxa loo dhiibo inuu qaadaya lacagta gacan kale ayaa kala qaadanayso asaga kama warqabo waxaa la sheegay in dadka delivery-gana magacooda la isticmaalo ama jeega lagu qoro ama maaragtay bangigooda jeega lagu sarifto dad badan oo victim ah ayaa halkan ku jiro waxaa jira hooyooyin iska daacad ah oo cleaning oo halkaas nadiifin jiray ama cunto qaybin jiray
oo bangiyadooda la isticmaalay ama jeega loo qoray oo lagu yiri jeegaas noo sarif intaas qaado intaasna sii waa hooyo laga yaabo inay ilmaha kaligeed koriso waa hooyo laga yaabo in afrika laga sugo ama dad biisho jeegani bangigaaga noogu sarif adigaan ku garanay intan adiga iska leh hadii lagu yiraahdo la siiyo madiides walaalayaal dad noocaasi ayaa ka buuxo qodobkaas intaas ayaan uga baxayaa hadii aan u gudbo qodobka ugu dambeeyay dadka caanka ah yaa ku jiro baaritaankan FBI ka wado Minneapolis dadka caanka ah oo la yaqaano yaa ku jiro dad badan ayaa ku jiro ma rabo inaan kulligood halkan ka sheego laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego inta had oo weli la shaaciyay websaydyadaasi magacyadooda ku jiro waxaa la sheegay dadka baaritaan ku socdo oo caan ah waxaa ka mid ah Hodan Cabdiraxmaan Hodan Cabdiraxmaan baryahan baraha bulshada waxaa lagu wareejinayaa in la xiray in lacagtaasi loo haysto oo la xiray waxaan idiin xaqiijinayaa lama xirin waxa xarig weli ma jiraan dadka lacagta xade ma ku jirtaa ma sheegi karo ma laga shakiyo oo baaritaan ma ku socdaa laakiin xarigga iyo wixii aad baraha bulshada ku arkeysiin meelahaasi lagu soo qorqoro waxba kama jiraan waa qof xor ah gurigeed ayay joogtaa wax dhibaato ma qabto intaasi ayaan idiin xaqiijinayaa qofka labaad oo kiiskan ku jiro ama la sheegay in laga shakisan yahay waa Safiye Tusmo hasi ahaatee ayada laftirkeed weli waxa lagu cadeeyey ma jiraan waxay ka mid tahay uun dadkaasi laga shakiyey oo baaritaan ku socdo anigu horta afar jago kala duwan baan kulahaa gobolka thousands of dollars baa iga galay dadirka waxaan arkay guri ay ka gadatay ama ay ka dhisatay Boorame waa lacagtaasi geeligi baa laygu doonsiiyey alxamdulillaah 22kii halaad baa halkan aan idin marinayaa imika iyagoo magacyadoodiina waliba la idin tiray waxaa la sheegay geeli fara badnaa oo ay sheegtay in lagu meheriyay in lacagtaasi lagu gaday marka waxaasi oo dhan ma xaqiijin karo waa waxa baraha bulshada lagu soo qoro ama meelahaasi laga sheegsheego mana dhihi karo waa been mana dhihi karo waa run baaritaan ayaa socdo saan hore idiin sheegay keliya waxaan aqaano ama aan hubo ayaan idiin sheegayaa sida xabsiga Hodan Cabdiraxmaan aan idiin sheegay arrinta Safiye Tusmona baaritaan ayaa ku socdo laakiin lacagahaasi geela lagu meheriyay iyo guriga ay Boorama ka dhisatay waa lacagta Feeding Our Future ma oran karo taasi waan sugeynaa FBI baaritaankooda ayaan sugeynaa insha Allahu Ta'ala waxaa kale oo jiro dad fara badan oo FBI weli ku daba jirto oo aan hadda magacyadooda halkan ka sheegi karin insha Allahu Ta'ala waan idin la wadaagi doonaa walaalayaal arrintan dad badan ayay saameysay shilling kasta oo ka soo baxa hay'addaasi meel kasta oo shillingkaasi maray ayaa la baaraya waxaa la sheegay dad fara badan oo magacooda la isticmaalay oo lagu yiri xawilaada noogu dir iyakana 2,000-3,000 wax laga siiyay waxaa jiro dad fara badan oo ka soo qaaday ama lagu diray magacooda kuwa diray iyo kuwa lagu diray kulligood waa lagu daba jira dad aan yareen ayaa lagu kulahaan doono arrintani aakhirka qof daacadaada cadnimadiisa ayuu ku baxsan doonaa qof dambi laga helana wuxuu sharciga qaba ayaa la marin doonaa laakiin waxaan idinku codsanayaa dadka daacada oo aan waxba ogeyn oo halkaasi ku jiro oo lacagtaasi si qaldan loo cunsiiyey inaan u wada duceyno insha allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsantay walaalayaal muuqaalkaasi koobar intaas ayaa maanta kusoo gabagabeynayaa fadlan haddaad ku cusubtahay channelka qays iyo raxma subscribe taabo gambalelkana furuso aad u hesho notification tan iyo kulantideena dambe walaalayaal waa walaalkeen qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajaynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh